taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegay in magaalada Muqdisho dhexdeeda aan lagu arki karin ciidamo hubaysan oo aan ahayn kuwa sugaya amaanka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga ayaan Ismaan Xirsiin. taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgalada lagu sugaayo amaanka magaalada Muqdisho. waxaana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee iyagu sida gaarka ah hubka ugu haysta. shacabka qofkii lagu qabto hub aan gacanta dowladda ama registration-ka dowladda wasaaradda amniga aysan ogeyn wax alla wixii ka dhasha oo mas-uuliyad darro qofkii hubkaas lagu qabta ayaa qaaday. qof aanu ogolnahay inay magaalada hub ku qaadato sharci darro oon ciidamada amniga gobolka aan ahayn ma jirto. qofkii aan ku qabanno hubka sharci darradaana waxaan la aadaynaa sharciga, tallaabo sharciga waafaqsan laga qabanayaa. arrintaas si fiican ay isaga feeriyeen shacabka. waxa uu sidoo kale fariin u diray ciidamada ammaanka ee aan qaybta ka ahayn amniga gobolka Banaadir, taasi oo uu sheegay in magaalada aan lala dhexmari karin hub iyo sidoo kale dariska ciidamada qaranka. waxaana uu sheegay in lala tiigsan doono ciddii falkaasi lagu arko sharciga. ciidamada noocyadooda kala duwan ee gobolkan ku sugan waxaan u sheegaynaa marka hore, marka labaadna aan uga digaynaa ciidanka la isku dhafay ee howlgallada cusub ee ammaanka gobolkan lagu sugayo iyo cadowga xuduudaha gobolka inuu ka soo tallaabo isku dayay. cid kasta ee ciidanka ka tirsan amniga ee aan shaqo lu og yahay aan ka hayn gobolkan Banaadir oon amniga gobolkan qayb ka ahayn inaysan magaalada iskala mari karin hub iyo dareys. ciidanka milatariga madaxdooda wareegto inay ka soo saareen runtii gaadiidkoodan dhaqdhaqaaq u sameeyeen magaaladana waa laga dareemay. hadalkani taliyaha ciidanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd degmada wadajir ee gobolka Banaadir lagu soo qabqabtay rag ka dambeeyay dilka loo geystay nabadoon lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. waa sida uu sheegay taliye Bishaar Abshir Geediye. wiilashayrarka oo lasoo marhabaabiyey shalay runtii waxay ku dileen degmadaas Madiino nin odaya oo nabadoona oo runtii odayaasha dhaqanka miisaanka bulshada Soomaaliyeed ee kula ka mid ah nasiib wanaag. ninkaas markii ay dileen ciidamada ammaanka gobolka waxa Ilaahay waafajiyey in nimanka arxalayaasha ee cadowga ee la soo adeegsaday ee aan isleeyahay aniga waa la soo sameeyey dad caadiya maahan, dad damiirkoodu awooday markay farkaa sameynayaana maahan, ayaa runtii gacanta ku dhigay. ayaan Cismaan Soomaali Cable magaalada Muqdisho.